la iskaashatooyin oo haween ayaa helay agabyo iyo dalag lagu horumarinayo wax soo saarka beeraha. Kulan ee soo qabqaabisay adda BC oo ka dhac magaalada Jarati ayaa waxaa qalab isugu jira agab beeraha iyo dalag lagu abuuri lahaa. Kuwa jisa la iskaashatooyin oo haween ah, kuwaas oo laga soo xulay xaafadaha iyo tuulooyinka magaalada. Shidaalka matoorada beeraha lagu isticmaali lahaa iyo dalag lagu abuuri lahaa adiga kooban kuwaas oo lagu doonayo in lagu horumariyo wax soo saarka beeraha iyo inay haweenka ka qayb qaataan horumarinta guud ee deegaanka. Agabyadan ee ku wareejisa haweenka ay adda BC ayaa ku soo aadaya xilli aad loogu baahnaay, iyadoo ee bila u tahay xilli roobaadka guga oo ah kan ugu muhiimsan ee beerashada iyo wax soo saarkooda. Marka labaadna waan u mahad celinaynaa annagoo ah iskaashatada ayaan badan, waxay naga caawisay wax badan, matoorkii oo dhammaystiran, abuuradii oo dhammaystiran noocyadooda kala duwanaa, iyo shidaalkii, dhammaan agabkii beeraha looga baahnaayo dhan hay'ad weyn siisay. Aad baan ugu mahadcelinaynaa. Waxaan isleeyahay noloshaanada maxaan kuraa wax badan bay ka bedeli kartaa. Anagu hadda ka hor waxba maanan abuuranaynin, marka hay'addu maxaan kuraa maanta aad bay maxaan kuraa noo gacan qabatay, marka noloshaanada 100% inaan gaadhsiinay insha Allah. Yeenrajay bulshada ay ku jirta kasoo kabashada abaarad daba dheeraaday iyo raba fatahada watay oo saameyn ku yeeshay noloshooda bedi ku tiirsan xoolaha iyo beeraha, waxa ay qabaan rajo ah inay wax badan ku soo kordhi karaan horumarada wax soo saarka beeraha magaalada Jarati. Alxamdulillaah, qalabkan maanta hay'addan ay BCG ayna siisay 100% baan u mahad celinaynaa, maadaama agab dhammaystiran ayna siisay. Waxaa ka mid ah matoorkii, tuubooyinkii, abuurkii, basashii, agabkii, shidaalkii, agabkii, haamihii, agabkii oo dhammaystiran bayna siiyeen. Hay'adda BC ayaa ka mid ah kuwa deeqaha bixiyo, iyadoo inta badan u taagan taageerida bulshada qaybtooda wax soo saarka leh. 150 xubnood oo ka kala tirsan 6 iskaashatooyin haween ah ayaa ka faa'iideystay fursadan horumarineed. Iskaashatooyin kala duwan oo 2 mashruuc oo kala ah FOCA 21 iyo FOCA 23 laga kala dhisay, kaasoo la siinayo iskaashato kasta ay ka kooban tahay 25 xubnood oo dumar ah in la siiyo matoor, in la siiyo shidaal lagu bilaabo fasalka koobaad lagu goosto, qalabka handi tulsiga loo yaqaano iyo agabyada kala duwan ee beeraha, abuur oo tayeysan oo la qabsan kara isbeddelka cimilada, climate smart agriculture training dadkan la siinayo, taasoo juhdi badan lagu bixiyey sifa dadku maadaama ay isbeddel cimilo imaatay, abaaro ay soo noqdeen, dadku nolosha ay qaaliyooday, dadku inay beeraha wax soo saarka ay wax kala soo baxaan korna u qaadaan. Magaalada Jarati ayaa caan ku ah wax soo saarka beeraha. Dhammaan deegaanada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa muddooyinka dambe waxaa ka socday horumarinta kor loogu qaadayo wax soo saarka beeraha.